Mozambique markii ay biyuhu ku qarqoomeen waxyaabo fara badan bay u tareen tiyaarada lagu gurmaday aad baa loo gacan qabtay dadka iyaga ama shacabka iyagu aad ayuu baahan yahay dhibaatooyin fara badan baa haysata biyo la'aantu ay ku yihiin caafimaad darro iyaga oo dadka ay ugaajaa wada ciidda cunaan tusaale ahaan in caalamku noo yimaado fil iyo kamarada naga qaadana macquul ma in wax naloo qabto ayuu dadka igu baahan yahay xataa raashinka noo yaalla ee nala soo gaadhsiiya lafteeda wax gaadiida oo aanu ku gaadhsiina goobaha maaratay looga baahan yahay ama dhibaatada iyo abaaraha ay ka jiraan ma ay jirtaan marka sidaa laaliga waxaanu caalamka ka codsanaynaa in wixii gaadiida naloo keeno iyo wixii kale raashin aynu u baahannay cuntadiina waan ka go'ay abka waan ka go'ay cuntadii wax ii bannaan ma jirto hadalkaygu intaa weeye